gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay inuu si rasmi ah ugu soo biiray maamulka Hirshabeelle ee Westland State oo hore uga arrimin jiray qaybaha ka mid ah gobolkaasi Hiiraan, sida uu warkaasi noogu soo diray mar kale wariyaha Khaalid Ilka Case. maamulkani la magac baxay Westland State isla markaana ka arrimin jiray muddo ku dhow 5 sanadood qayb ka mid ah galbeedka gobolka Hiiraan ayaa maanta si rasmi ah ugu wareejiyay ciidamadoodii. maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed goobihii canshuuraha ay ku qaadi jireen si rasmi ah ugu wareejiyay maamulka gobolka Hiiraan kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay xaafadda Horwadaag ee magaalada Beledweyne. munaasabada ayaa waxaa ka qayb galay isla markaana goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Hiiraan xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, haweenka, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. siyaasi maxamed cabdi dhiliq iyo taliyihii hore ee ciidanka Westland State isaaq sanay bareeh ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeyay si rasmi ah ugu wareejiyeen ciidamada maamulkaasi. maamulka gobolka Hiiraan iyo taliyaasha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed isla markaana mas-uuliyadda dadka iyo shacabka iyo deegaanadii ka ilaalin jireen cadowga Al-Shabaab sida ay warka u dhigeen ay ka saaran tahay mas-uuliyadda saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo maamulka Hirshabeelle. waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo, geesahaan reer Hiiraan ha israaceen. waxaa waaye maanta xafladan la isugu yimaaday waxaa weeye Westland State siyaasad badanaa nagu qabatay, annagana waxaan ahayn dad dhibaato qabatay oo la dirsoonaatay oo aad iyo aad u culays badan dhibaatadaas aan ugu kaliftay, iyo markaan fiilinay sistamaanka muuqdo inaan isbadbaadinay mogo inaan cid kalena badbaadinaynin. waa ku badbaadnay. maanta xafladan la dhigay oo la dhigay waxaan ku soo dhaweynaynaa in Westland State hadday ummadda wax kale aysan ka qabtay oo leh dhinac kale wax u wadaa, maanta inaan ciidamada federaalka iyo Hirshabeelle in maanta anayga xilka u dhimay mas-uuliyad inay maanta ku wareejin. shanta sana iyo barkaas ayadoo dowlad taaniyada ayna siinaynaa cadowga iska dulqaadnay, haddana waa u taagannahay. annaga haddii maamul aanannay, haddii ciidan aanay, haddii shacab aanannay, gobolka Hiiraan aan ka mid nahay, dowladda Hirshabeelle iyo federaalka ayaa maanta waxa waaye aan halkan in aan raacno ayaa waxa waaye go'aankeeda la qaatay. xildhibaan maxamuud wabar xasan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, gudoomiye xigeenka ammaanka gobolka Hiiraan cabdiraxiin maxamed taakoy, taliyaasha ciidamada militariga ee booliska gobolka Hiiraan ayaa goobta ka hadlay isla markaana tilmaamay intanay qayb ka tahay horumarka iyo midnimada bulshada gobolka Hiiraan. waxaa maqaatikanaa maanta inay xaafadii ay tahay xaafad dowladeed, in waxay la sheegi jiray ay barbagaantii been yihiin, in ciidamada Westland sida la sheegay meeshaan iyo Sulqudhoobla ilaa iyo Bakool ilaa iyo Itoobiya ay xoreeyeen, oo maanta waxa dhexda dhibaato ka jira ay ku jirin. waxaan markaasi ka nahay inay intaas oo deegaan ayagoo soo xoreeyay ay maanta ay diyaar u yihiin inay ku biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. haddii maanta ay ku biireen ciidamada dowladda federaalka, waxaan aaminsanahay in wax badan oo faa'iido ay soo kordhin doonaan. maanta waxaan noqonaynaa hal ciidan, hal magac yeelanaynaa. waxaan noqonaynaa ciidamada qalabka sida maanta wadanay. waa nasiib wanaag. haddii aan shalay aan kala ahayn magacyakan aan kala wadanay, maanta waxaan noqonaynaa ciidan hal magac leh oo ah ciidanka qaranka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ama kuwa dowlad goboleedka ee Hirshabeelle. dhallinyarada soo dagaalantay ee ciidanka oo militariga laydi kamala ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed aad tihiin, lambarkiini wuu soo socdaa, mushaarkiini wuu soo socdaa, darajadiini waad qaadanaysiin. haddii Ilaahay idmo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan deganaad ka mid tihiin. gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo soo gabagabeeyay munaasabadda ayaa ballan qaaday in xuquuqda ciidamada maanta lagu wareejiyay inta dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle laga helayo xuquuqda askarinimo ee ciidamadaas ay lahaayeen uu bixin doono maamulka gobolka Hiiraan, ammaanayna doorka ciidamadaas ay ka qaateen la dagaalanka Al-Shabaab. arrintaanu laba qodobaan aniga markii meeshaan la soo magacaabay waxaan u sheegay aniga inaan ka bilaabi doono dib u heshiisiinta iyo amniga. arrintaanu marka waxay ka mid tahay labadii qodob waa ku salaysatoo dib u heshiisiintiina qayb ay ka tahay, amnigiina qayb ay ka tahay. dib u heshiisiintii qayb ay ka taho